musharax madaxweyne ee xisbiga mucaarad kowcid aqoonyahan jamaal cali xuseen ee weeliyaan xubno kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uxid ayaa markii ugu horreysay uu ku shaaciyay aqoonyahan jamaal cali xuseen cidda uu xulan doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi oo in muddaa bannaana isagoo tilmaamay musharax ka soo jeeda gobollada bariga soomaaliland markii ugu horreysay uu taariikhda u xulan doono isagoo ka hadlayana wuxuu tilmaamay waxaanu samaynaynaa baldoorkan maadaama labada xisbi kaleeto labada xisbi qaran ee kulmiye iyo wadani dadka musharaxiinta ugu tartamaya ay yihiin dad ka soo jeeda gobollada galbeedka bal inaan doorkan bedelno waad ogtiino aniga musharax ku-xigeenkaygii hore wuxuu ahaa cabdirashiid xasan mataan oo ka soo jeeday gobollada galbeedka hore aan u dooranay laakiin cabdirashiid waa kii isagu markii khilaafkii xisbigu uu sii socday u adkaysan waayey ee ka diga rogtay ee xilkaasi isagu iska casilay maadaama uu xilkii bannaanaaday waxaan u aragnay fursad soo baxday inay tahay in aanu jecel lahay inaan doorkan maadaama dadkii gobollada barigu ay imika usoo jeesteen dhinaca soomaalilan maadaama madaxweynuhu uu shir ku baaqay laisugu soo dhaweynayo oo bisha aakhirkeeda ah maxay ahayd shacabka soomaalilan gaar ahaan bariga in aanu bal annagu decision adag oo xoog leh oo dadkii siyaasiyiinta ee soomaalilan ay qaadan kari weeye inaan anagu qaato iyo shacabka iyo xisbiga cudba oo aanu eegno inaan doorkan la jeclaano qofka imanaya gobollada bariga soomaalilan taasi micneheedu maaha kootaan ugu xidhaynaa waxbaa xidhan laakiin waxa weeye annagaa la jecel laakiin waa lagu tartamayaa de xisbigu waa xisbi dimuqraadiya dee musharaxa xisbigu waa aniga heshiiskaygana waata ku taala jamaal cali xuseen wuxuu soo xulanaya qofka u noqonaya musharax ku-xigeenka heshiiskayga maxkamada tari ha la fuliyo marka of course waxa weeye de xisbi baanu nahay xisbigan dee marinaya iyo brosaskii ya laakiin xisbiga laftirkiisu macal dhinaca kaleeto way taageersan yihiin in laga soo sameeyo qofku inuu bariga noqdo dhinaca kale aqoonyahan jamaal cali xuseen waxa uu dhaliilaad ugu diray xisbiga muxaafidka ee kulmiye haddii ay la isku dayo oo xisbiga kulmiye isku dayo inuu muquuniyo oo burburiyo in iyaga laftirkoodu aanay wax doorasho oo ay u tafaaxaytaan oo ay cadaalad ku helaan ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa